gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka soomaaliya gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad ee xilka ay ku kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee degmada cabdicasiis roode cali iyo gudoomiyihii hore ee degmada cabdicasiis xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee dowladda federaalka soomaaliya oo madasha ka hadal jeediyay ayaa ku ammaanay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho sida uu har iyo habeen ugu heelan yahay horumarinta caasimadda isagoo hoggaanka u dhiibay dad shaqada maamulka yaqaana. Waxaan gudoomiyaha hortiina magaca baarlamaanka federaalka uga mahadcelinayaa maadaama aan nahay haweenka baarlamaanka oo weliba aan nahay kookiska baarlamaanka 30% baanu raadinaa. Waxaan leeyahay mudane gudoomiye 30% waad bilowday, insha allahna 2-3 kalena waan kaa sugaynaa haddii ilaahay yidhaahdo. Waxaan walaashay rooga leeyahay gangaambiye guduwa haween waxaa timiday degmada cabdicasiis, waa degmada ugu xadaarada badan leh gobolka banaadir, waxaa ku taala xeebta dhanayda liido, waa degmada loo soo dalxiis tago. Waxaan kuu sheegayaa mudane gudoomiye in aad tahay gudoomiyaha ugu xildhibaano wasiiro sanatara badan. Waxaan leeyahay xilka waa meerto, gudoomiyihii hore ee xilka hayay waa uu shaqeeyey, wixii uu qabtay waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay. Gudoomiyaha cusubna waxaan ugu baaqayaa wada shaqayn, waxaan leeyahay soo dhowow, waxaan leeyahay gabar min loo magacaabo gudoomiye waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waxaan filayaa inay ragga ka badin doonaan gabdho. Waxaan rabaa mudane Mahdi inaan ku ammaano shaqadii uu qabtay inta uu joogay dowladnimadu. Waa un adeegayaal shacab baan nahay, waana xarig isku dhiib weeye. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhaweeyo walaashay Roodo Cabdicali, waan si gaara u garanayaa kartideeda, abaabulkeeda iyo dowlad jacaylka ku jira. Gudoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis Cali Mahdi Faarax ayaa dardaaran u jeediyay gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdicasiis Roode Cali, waxa uuna sheegay in uu la shaqeynayo xilli walbo. Nin xil qaaday eed qaad, haween xil qaaday eed qaaday ma maqshay weligiin? Ma jirto, never, ma la helaayo. Horta gudoomiye, waxaan filayaa xaqiiqatan waxaa taabatay qof iiga wanaagsan meeshan. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay bini aadamka laba cunug baad dhalaysaa, nina scientificu ku fiicnaanaya nina artiska. Scientificu waa biologica, chemistryga, physicska, xisaabta, marka dhinaca la aadana geografiga, kacaanka soomaaliga, social studygu waa artist. Anigu artist baan ahaa, iyadu waa scientific. Soo degmada Cabdicasiis waa scientific. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Roode Cali ayaa tilmaamtay inay hortaalo shaqo adag ayna u dulqaadan doonto culaysyada shaqo ee degmada, ayna u baahan tahay in shacabweynaha reer Cabdicasiis ay garabkeeda ay soo buuxiyaan. Degmada Cabdicasiis waa faras magaalihii, waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo xadaarad, waa degmo xadaarad leh, waa degmo dadkeedu historic yihiin, waa degmo multicultural ah oo dad meelo badan ka kala yimid ay ku wada nool yihiin, ay kuna nool yihiin si nabad ah ama jacayl ah iyo isfahan. Dadka saas oo multiculturalka waxaa loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan oo dantooda guud ee iyaga isu keentay oo darisaysay ay ka wada shaqeeyaan. Waxaan aniga aan rabaa in lay garab istaago, anigu shaqsi baan ahay, shaqsina haddaa aan la garab istaagin wax uu bedeli kara ma laha. Waxaan keeni karaa fikir, laakiin awooddu gacantiinay ku jirtaa. Waxaan u baahanahay inaan ka wada shaqeyno arrimaha bulshada, waxaan u baahanahay inaan ka wada shaqeyno kobcinta dhaqaalaha ee degmadu leedahay, waxaan u baahanahay inaan ka wada shaqeyno nadaafadda iyo bilicda magaalo degmadan xeebteeda dalxiisku uu danaynayo fuujarka meesha ugu quruxda badan ee loo soo dalxiis tago xadaaradda leh noqon doonta. Waxaad ka gaari kartaan horumar haddii aad ka shaqaysaan horumarkeeda iyo quruxdeeda iyo nadaafadeeda iyo bilicdeeda. Waxaa ka soo xaroon kara dhaqaalo badan oo aad degmadan wax badan oo horumarkeeda wax ka bedela.
لكن هداينو بربان اينو اينو كفكرين inaan horumarino wax dhaqaale ah ama horumar oo ka iman kara malaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho umar maxamuud maxamed umar filish oo madasha ka hadal jeediyay waxa uu sheegay in maamulkiisu ay ka go'an tahay in uu horumariyo gobolka banaadir taasina bedelkeeda loo baahan yahay in maamulka degmooyinka gobolka banaadir ay dhaxad u xajistaan horumarka degmooyinka gobolka banaadir gudoomiyaha bedexday taagan muddi uu soo shaqeynayay وكسو شقينا يا دقمد عبد العزيز رنتي وحقو موجيي هول كرنمو يدعى النمو وانا اقام هاد علينا يا قدوميها عصوب وبحروضة وحان رجينا يا حالكي ودقي مهدي فارع عبد الله انا كسي قادي دونتو او ايجين دونتو ميل كسي وناكسين بإذن الله labaduba waa dad reer muqdisho ah ku dhashay degmooyinka gobolka banaadir garanaya dhaqanka iyo bulshada halkan ku nool iyo xaafadaha iyo degmooyinka waa horumar waxay cadeynaysaa soo kabashada ay Soomaaliya ka soo kabatay burburkii iyo qaxay dhibaatadii waa asxaab naga maqnaa wadamada kale oo hayaamay xilligii burburkii dhibaatada ku soo noqday dalkoodii iyo magaalada ay ku dhashaan isla markaas ka soo qabtay xilal arrintaas marka annaga ka maamul ahaan farxad ay noo tahay macna weyn ayayna noogu fadhidaa haddii aan nahay bulshada gobolka banaadir ibraahim xaaji isfurbaahinta gobolka banaadir magaalada muqdisho